موجودين برشانة فرسانينا عوصو أنا قارسة هي عبد الغني عوصو أنا قبل مساكين تحن وسنة كسر كل معي قطرة أمر ما نكون عبد الغني موجودين أنا كما الله بايان بسكا وينغي زوجة دين سفر كنا نصعد إن شاء الله قدرة وتقدرنا إلى يد وعاف معي سوق ماشا وغاية غاية ماشا جروب كان كشقينا ماشا أباري سوري إيه نمو إن قارس إيه ما شاء الله قدرة عبيدة قدرة عبيدة ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم سفر دي مقالة دي نيروبي ودن كينيا ايان حد وحان سو قارني مقالة دي قارسة عاصمة دي تدباد ودن كان كينيا وحان سو بوقني حافظة قدرة وحادرتان عن نلجوغة ونسودوي قدرة عبيدة وحان ربنا انا ويدينو وربحينكو سابسان قدرة كدين وحان قد بدونا قدرة انا نغتوسو عرقنا ايه ما دي رق ولالها ايه oo Faisal Cartel yiraahdo oo ka imaaday Nairobi noogu imaaday Garis Garis hadana qayb ahaan buu la riik marka waxaan u imaaday xanuunka gabadh uu arkay hadana uu soo booqday marka warbixin gabadhii way xanuunsan tahay qadra aniga dhalay waxay xanuunsan tahay 4 sano xanuun yiraahdo kansar baa ku dhacay waxaan geeyay isbitaalka isbitaalka hadda aan geeyay قريب بدل بوك في ذي بالك أو قبسنا يا مركا قرش كي للشيعين ما مهل ولي مركا وحن أسوع عليه إن ولا لها دنا أبنا عندك سيدي واحد يو قبطان مركا دنا ولا ولا لك فيصل وحن أشيء إن قبل قريب بدل وبهلك وكفي ذي وحنا يجرسين مع المسلمين طبعا إني واحد يقبطه سيدي إلى أن داو أول يعني وش مسلم إن شاء الله وربحنا معنا قدرة عبيد إنه قد بيجي ونوجدنا هذا إنه حرمنا إنه لا كلنا قدرة وأنا معناها أرجنا وجه كده يو خاف كيسكو بدلي سورة القاروة أركي مركي عادي جاهد يهدر معنا جركة كيسكو بدلي ركوا بنا قدرة هذا إنه قصي قدمنا قدر منو جين كرتان ها قدر بس قدر منو جين مركان قدر نعرف يا دنا وحن قلينا جوري قدر الدقنيت ماشي نرشة تكون ولد بدو جدين السلام عليكم قدر أنا شو عندي اسكتن سو نا لا نجا ودنا كاي اسكتن سو قدر واتنا ما شاء الله السلام عليكم أنت أنت إيه خير الله عفواتك إيه ميكروفون كسر مال بسم الله الرحمن الرحيم حن سوق لنا خل كانوا جدين حملينا هنا بولي هاي قدر كنا شاي وكيا المجال هذا قارسة قدر وقبر دلني راه مركو حرب قدر وح إنفورميشن كي أو صح هنا أيضا هم رسانو سيان كل سوق دبنو ورتما قاعد استحنا شيء مجايك وحوي قدرة إن قدرة عمر تبر زي أبيك وكنا وكده هذا الميقى جرتان لواتن لواتن سنة جرتان سنة كان لواتن سنة جليسة أوكي محلا اسكول من ديقنا يسي ها اسكول وان ديقنا هي ان كلاس سبن وعذر كنو يقول يعني كلاس سبن ايه انت فانفو يعني قربي ايه ان انا حد فانفو انا قبه انا عذر كن كلاس سبن ايه ويو يقول دعي مركزي فو ايه سو عذر كيني هاي هادا أفر سنة وكوهي عذر كان مركا إيش شك دباتة كو قدر عذر كادر تان كانسر معنا وعذر حنو وانقانا دباتة كويستو مادام أننا قانا أقناي وحنو بحناي أنا وكل جوغنا منا فاهين وقود بسيد ما
mujtamaca ku daawanayaan. Hadda kansarka wuxuu iga hayaa isha ilaa dhegtan uu iga hayaa, dhegta way bararsantahay ilaa isha. Hadda aan ila hadlayo waxaan ku hadlayaa kaniin, maxaa la dhihi jiray kaniina ku hadlayaa. Hadda madaxa dhammaan haweenka kama seexdi, naskii markala jooga waan soo toosa kaniinaa laqay, haddana waan soo toosa kaniinaa laqay. Marka kariinkaas lee ku joogaa maxaa la dhihi jiray, hadda isha ilaa iyo dhegta ayuu maraayaa, ilaa iyo xabadka ayuu ayaalii dhahay. Marka waxaan istibaalan tegay, waxaa la dhahay ilaa xabadka, ilaa dhegta, ilaa madaxa uu maraayaa. Wuu sii fidayaa ma ku socdaa? Wuu sii fidayaa ay dhaheen, ilaa iyo wadnaha uu sii socdaa ay dhaheen. Laakiin weli wadnaha muu gaarin, ilaa iyo inta beerka meeshan xabadka uu socdaa ay dhaheen. Hadda candhuuf la'aan ah, biyahana candhuuf ka dhigtaa. Marka waxay rabalka hadla afka ayaa qalala haddata, marka iga raali noqda. Marka maxaadana Faisal Karti YouTube-ka in badan ka arkay Ilaahay, waxaan ku ducaysan jiray Faisal Karti kooma is arki doontiin. Maasha allah ilaahay subxaanahu watacaala oo maanta uu ila kulansiiye, maasha allah alxamdulilah, ilaahay baa u mahadcelinaya. Marka waxaan dhihi lahaa Faisal Karti aad iyo aad aa umahadsan tahay. Aniga daraaday inaan ugu imaatay Nairobi abirna lagu rabto Denmark ka hor oo adi xaaladeeda lagugu soo sheegay, lagugu soo sheegay goor aan saxda. Maasha allah maasha allah Nairobi joogto. Yasmiin allah way ii sheegtay aad iyo aad umahadsantihin, walaalayga qaaliga sida ii garab istaagtay dhibaatiin. Qatar, maasha allah waxaana siisay warbixin aad u weyn oo muhiim ah. Warbixintaadana kulley macnaha ii sheeg dadka, waan qeybaan ka qaadan doonaa, waxaan raali ka noqotaa maadaama waqti badan aan macnaha ii sheeg adoo xanuunsan aan su-aalo badan ku weydiinay. Maalin aan TV-da waxaan ka daawanayay TV-da Universal aan gabar soo fadhiisiiyey. Marka waxay ka sheekeynaysaa kansarka, waxay dhahday cunug yaraa kansar iiga dhacay, hadda iskuulay jirtaa. Waxay dhahday dadka waxaan dhihi lahaa Ilaahay wax walboo daawo isoo dejiye. Marka waxay dhahday gabadha waan daaweystay alxamdulillah, haddana negative waa iskuul aan geeyay. Hadda iskuul ay kumaqan tahay. Dadweynaha waxaan ka codsan lahay dhahday oo cudurka kansarka ayo inay aaminaan Ilaahay iyo daawada ay cunayaan, inay aaminaan ee qur-aan badan ay issaaraan. Alxamdulillah, maasha allah wiilkan hata haddana la socdo Abubakar Allah. Marka Garissa Muslim Youth Associations uu ka shaqeeyaa, marka youth Facebook leh, Facebook uu igu arka. Marka saasuu maxaa dhihi jiray maalinta saddexda beri ada qur-aanka soonka ugu dambeysay ay imaadeen, ayaku oo koox ah wiilal iyo gabdho ah qur-aan ay isaareen saddexda beri ugu dambeysa. Afur cidaa lagama karinayn, waxaynan afur keenana ka wadanaa, wax walbana ka wadanaa. Ayagoo dhallinyaraayna caawinayaan qur-aan kugu akhrinaya. Abukriyo groupkiisa dhanay ku soo Ramadaanki. Haa, Ramadaanki. Marka Facebook barkali soo dhexdhiga dadkay caawiyaan adiga oo sida dhagoolaha ay caawiyaan. Marka saddex beri waxay dhaheen dadkay afurinayeen, waxay dhaheen gabadhana ka darane, waxay dhaheen gabadhana qur-aan ugu akhrinayna inta soonka ka dhiman sidii qur-aan iyagu akhrinayay. Maasha allah, haa, weli ilaa hadda shalayt ugu dambeyso way saarayeen. Ayagana aad iyo aad aan ugu mahadcelinaya walaalayga qaaliga sida ii garab istaageen. Marka waxaan rabnaa aad dirtaan dhibaatada ku haysato xanuunka, waa noo sheegtay, maxaad dareemaysaa, maxaad uga baahantaa mujtamaca Soomaaliyeed iyo Ilaahay? Haa, Ilaahay horta waxaa u baahanahay alxamdulilah. Xanuunkan Ilaahay baa keenay, qofku Ilaahay uu jecel yaara uu imtixaamaa. Marka alxamdulilah kitaabkayga iska akhristaa markaa dhalinyarada ahaa, waxaa laga yaabay horta qur-aan waa bogay, iskuulan class 7 aan uga baxay. Markaan dhalinyarada ahaa waxaa laga yaabaa inaan hataa kitaab aan akhrin, dhalinyarada iska caadi iska ahaa. Laakiin markaan xanuunsaday kitaabkayga iska akhrisay, jinteeda waqtiga iska tukan, Ilaahay soo xusuustay. Marka alxamdulilah, laakiin muslimiinta dhammaan waxaan ku codsan lahaa meel walba ay joogaan inay caawiyaan. Marka dadweynaha dhammaan waxaan ku codsan lahaa, lacag waxay dhaheen 1,500,000 ah yaa lagugu daweeli, ayay dhaheen dhammaan dadka muslimiinta. Waxaan ku codsan lahaa meel walba ay joogaan inay soo saacideeyaan insha allah. Kolay wax walba horta Ilaahay baa awood leh. Ilaahay ku caafiyo insha allah. Horta qof waqtiga Ilaahay kugu talagalay
يا قدر ما دافيسيد ان شاء الله انا مسافر انا الى وحن كا غبرينا ان الى يك عافيه وحن كلو كو فرحسنه ما دام اداد هين انت سوقف سدا درتاني او شلت يوتيوب كا واركتي ان مجتمع الصوماليد ادكيل دونتن عاونات ادوين ان شاء الله هدي اني كور عندي منين مركان معنا كليب كان كا دو سوق الميديا ان شاء الله سبدل وين هي هلي دونتا ان شاء الله انا وحن كو دعينا اله انه كو عافيه مركا مجتمعي الصوماليد معناها ددك هدران سكو هلين اني ددك محسنين تا iyo haday noqoto aadaha dadkan macnaa dadka caawiyaan kulli fiidiyo ashway daawadaan marka waxaan ka codsanaynaa gabadhan yariista oo meeshan ku dhibaateysan gurgan boolke degantaysa oo jeedin wa meel aad u kulul hal la isha daro habeen markaan iimaanay ila danmagan ka iimaaday safar dheer aan u soo galay waxaan u iimaaday muslimnimo ilaahay wajigiis qof ani lacag ugu soo dhiibay ma jirto qof tigidiga soo baxshay ma jiro qof dhaqaale isoo siiyay ma jirto ummadana lacag uma aruri lacagna inay kama qaado hay'adna kama shaqeeyo intaas oo qof oo macnaa isheegan asxaan u sameeyay waxaan u sameeyay ilaahay wajigiis inuu maalin aniga ugu badbaadiyo iyo ubadkayga reerkayga nolosheyda iyo waalidkay marka waxaan idin ka codsanayaa idinkana sidoo kale inaad nagala qayb qaadatiin waxaa laga yaabaa inaad fikray kugu noqoto macnaa isheeg $100 aad soo dirtiin waxa ay kugu noqoto tigidkeed kaliya 10,000 ah waxaan deganaa hotel aan deganaa transportation aan gelinaa biilal ay ugu socdo waddankan ka imaaday maxaa la dhahaa ii sheeg waxaas oo dhan anaa korkay ka dabaray alxamdulillaah ilaahana hadiidi ugu siiyay oo asiga ii soo dhiibay qadara maanta waa ku riyoonay dhaada nolosheeda maalin inaan kuula kulmo laakiin maanta waa isaga fadhina waa arkay qadaro markii la soo diray sawiradeeda kuwii horeeta ii sii maanta tahay qadaro jirkeedu ku socdaa kansarka waa qof niyad fiican seenoo sheegaysa waxayna aaminsan tahay ilaahay marka waxaan idin ka codsanayaa ummadda soomaali shacabka soomaaliyeed qof walba gabadhan walaasheen ah in aad caawisiin qof walba wuxuu awoodo waxa cudurka ku soo socda wuu ku fidaayaa markuu ku fidaayo inta macnaha kiimoterapi iyo waxaan anaga sameyn lahayn inaan u sameyno waqtiga ilaahay ugu talagalay ma dhaafayso kansarkana qofka ilaahay u dilaa u dhinta wayna ka kacdaa dhageynaa ku maqlaysiin dad saas loogu sheego maanta in naga caafimaad badan inay adduunka ku nool yihiin marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu qofkii rabay inuu macnaha qadra caawiyana ani lacag ma aruuri waa ogtihiin taleefankeeda shaashada ku qoran ugu soo dira aabaheedna wuu joogaa labadooda magacyadan ku soo qorayaa qadara aabaheed iyo magaceeda marka sidaas iyo insha allah waxaan idin rajaynayaa saas waxaan rabaa marka hal kelmad inaan siiya abuukar oo nin dhalinyaro ah oo asagana saacadaada macnaan gaarisa joogo oo meeshaan asagana dadka caawiyay dad caawiyey qadara ka mid a dadka macnaha u gurmaday marka wixii oo information leh inaan macnaha insha allah ku darsano bismillaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan muslimiinta meel walba aad joogtiin magacayga abubakar maxamed cumar waxaan ahay guddoomiyaha ururka garissa muslim youth association oo ka howlgala magaalada garissa county waa caasimada todobaad waddanka kenya gaar ahaan gobolka waqooyi bari maasha allah maanta waxaan aada ugu faraxsanahay walaalkay faysal karate iyo cameramankeena cabdikhani oo nala joogan magaalada garissa oo safar dheer ka imaadeen waqti habeen waqti dambe la joogaa wallaahi qof mu'min ah oo ilaahay iimaan sii leh waqtigan socon karaa lix saco habeenimo waqtiga saacadda afrika ayuu maanta faysal kareeta wuxuu joogaa guriga walaasheen khatra cumar kulley qof mu'min leh waqtigan socon karaa waa nin oo maanta aanan dhihi karin qarash ayaa qofka lasoo siiyey jeebkiisu anaa indhahayga ku arkay gaarigeen kusoo qaada maanta faysal karate gaari ma wato basku bir raacayn waa baski mombasa shacabka garissa ay raaci lahaayeen tigidkana jeebkiga ku jira wallaahi aniga waan qiirooday maasha allah markaa arkay wilkay faysal karate oo maanta magaalada garissa joogo aniga naftirkayga way dhiirigelisay naftirkiisa anigu ila yaabay waqtigaan soo jeedo waxaan dhahay aniga dadka danta yar waa u ordaa haddii hadda waqti dambe lasoo wacana waa la helay gabadhan khatra cumar waa gabar soomaaliyeed maasha allah haddii maanta gabar soomaali ee qurax soo martay qatar qurax way soo martay kulley maanta xanuunka iidahayo adigu kaa maqan waxaa la xanuunka adigu kaa maqan walaalkaa ku maqani xanuunka anaka naga maqan maanta walaashan qatar ayuu ku maqani saad ogtihiin gabadhan maanta reer iska danyare ka dhalatay buulkan ku jiraan arkaysin wallaahi ayay ku dhex noosha gabadhan anaka urur ahaan social media ayaan ka arinay qatra waxaan u imaanay ramadaanka markuu maraayo 26 saddex maalin waxaan u qabanay quraansaar waxaan saarnay quraanka 30 juz
إلهي ونوفذي حافظ إفطار كذا أنا كان خبرني وياه أنا أنفراد بن بحني إن بشر رمضان إسكت لا يربانا أنا وأر إس الرصدي أو جيب كذا إسكت شعب بحني أو مدح أو خبرنا يعني سو حن جعلان هاي ومدة صومالي دميل بيجوعان إن كل سنة أوجي صومالي دخسني بنا كوجنا هاي دخسي وي صومالي ميل بيجوعان فالله وحن يكبر لهي ما أنت قبر دان قطر أدب نغبة هانت هاي إن ميل بيجوكتين كل والكي إن فيصل كاراتين نمبر هذا إن شاشة ده كخرنيهن نمبر كأبي هذي نمبر كذا قبر داس إن أنا فيصل سكوت دوا عد بان قمنا إن أنت مالين إن ولا شيء قطر العجو أرونا مسلمين تأوده ما إلى أفر إتمن إسكول إلى هير وحنجة نشقوين كأحر نو مجال هذا بعنا نقادنا مسلمين تدخلنا العكس وأرونا إن مزيج المرخاتو كي أبيه أنا قشيلن قعنكم مقاونين قتل هذا إن بي بال نمبر أوها جيني ولا عقد الوصل درايو تلفون يا قعنتكم هاي ستة way qofka bilaadanka maanta handaad dhahdo lacag keen oo cash ka qaado in kuma farxayo balse handaad dhahdo qofka ka cutay heer waxaan gaarnay maanta iskoolaha inaan aan tagno iskoolaha qatar oo maadan ay qatar maanta xaafadeed sabti walba xad walba isniin ma kala ahan maalul ba xaafadeed ilmo dhalinyaro joogan oo arday iskool ah quraan bay saaran anaka heerka gaarsiina maanta way oo maal iskool ba umarna gowda waan tusnay qatar inay u baahanta shacabka gaarisa aan gaarisa kala xawma baahno shacab Soomaaliyeed meel baa joogtiin kulay videogaan arki doontiin fadlan gabadhan qatro aan kaalmeyno in walkay Faisal Karate in new ilaahay garab ka hagalo nin wanaagsan baad tahay kuma ilaween ma sha Allah waqti dambaan taaganahay waa lix soo ah oynima kulay aniga farxaday intan kuma soo koobi kari aan aad baan ugu farxsanahay kulay waxaan jecelan lahayn aniga Faisal Karate amal inuu ilaahay iga dhigo kulay saas ma dhila waan ku socdaa wadadii so inshaallah faysal karate walaal aad baa ma santa ilaahu barakeeyo inshaallah safar salaam aan dad waxna askor hayna mombasa jirka la xanaasana socon haddartan maamada mareenayda xataa ma sha Allah marka maxallaa inshaallah qeyr kull inshaallah qadru caafimaadaysa inshaallah ilaahna barakee ilaahna inshaallah wixii aawadnaa kullay macna ogsiin doona ma fahamte haddartan inshaallah macnaa si dadka ugu deeydaan ilaahu hadii $1 ku soo dirtiin lacagta aan raadinayno abaa wax u tarisa $1 kaliya xataa انت اسم مليون وقف عنها هل مليون وقف صومالا هدي هل دول ديبتم هل مليون واي ايضا العقد الشيخ سوى هل مليون يشام بقولوا كونو كيمين وارشان يتوم كونو دولار هل قفا دي بكرو مفهم دين مركا كبدا بقولوا لكونا دينتين معنا واقسونا هاي مليون يسا ديبتين مركا ان شاء الله قدرو قفوا البحوثة دقائي ستاوكسو ديبتو هاكو صدرو هاي سليين معنا اجابك كاعد كيسو فيديو بناك الالحانين هادو هدينينا معنا يشيك اما فيرين كارن وقفك حنوسان هدي ولاش حنوسته هدي هويدا حنوسته هدي هذا حنوسته سان لديبك ودريمي لهيد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.